kulanta wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dawladda ee ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degel kasta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa khudbadda madaxweynaha Mareykanka uu jeediyay markii ugu horeysay ayuu uga hadlay talaabada Mareykanka uu qaadi doono Afghanistan. Wuxuu ka yiri Soomaaliya oo soo hadal qaaday walwalka xulufadii Mareykanka ee dunida ay ka qaadeen ka bixitaankii Afghanistan ee Mareykanka oo sababtay in Taiwan ay sheegto inuusan Mareykanku ahaan doonin xulufo la isku halayn karo, iyo qiimeynta xun ee sirdoonka reer galbeedka lagu eedeeyey inaysan lahayn macluumaad dhammaystiran. 46 diyaaradood oo military oo ay leedahay dalka Afghanistan waxay ka degeen hal dal, waa dalka iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan macluumaadkii ugu dambeeyey ee Afghanistan iyo walwalka dunidu ay ka qabto. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa jeediyay khudbaddii ugu horeysay oo uga hadlayay xaaladda Afghanistan iyo waxa kala gudboon dowladda Mareykanka. Khudbadda Biden ayuu kaga hadlay inuu ku saxaa Mareykanku in ciidamadiisa u ka saaro Afghanistan. Wuxuu difaacay go'aankaasi isagoo aadi ugu cuslayd uu kala dulacay dalka Afghanistan iyo ciidamadooda, wuxuuna sheegay in ay ku bixisay Mareykanku wax kasta laakiin aysan diyaar u ahayn inay difaacaan dalkooda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ka hadlay in Mareykanku uu ku qalabeeyey wax kasta oo huba ciidamada Afghanistan laakiin meel cidla ah ay kaga dhaqaaqeen. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in dowladda Afghanistan ay diiday soo jeedin uga timi Mareykanka oo ahayd in wadahadallo ay la bilaabaan kooxda Taalibaan, isagoo sheegay in madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani uu sheegay in ay isdifaaci doonaan laakiin taasi ay ahayd been cad. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in Mareykanka ujeeddada ugu weyneyd ee uu 20 sannadood ugu dagaalamayay Afghanistan aysan ahayn in la dhiso dowlad dimuqraadi ah iyo sidoo kale dowlad midnimo la wadaagta guud ahaan dadkeeda, laakiin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in laga hortago argagixisada soo sheegay oo halis ku ahayd danaha Mareykanka iyo in ay noqoto in laga hortagay Afghanistan meel laga soo wararo danaha Mareykanka. Biden ayaa sheegay in Mareykanku uu horey u weeraray laga soo bilaabo Soomaaliya, Siriya, qaybo badan oo Afghanistan ah iyo jasiiradaha carbeed, wuxuuna sheegay in hadda uu Mareykanku u jeesan doono sidii uu dejin lahaa istaraatiijiyad wax looga qabto. Biden wuxuu sidoo kale uga digay in Mareykanku uu qaadi doono tallaabo degdeg ah haddii ay kooxda Afghanistan ee Taalibaan ay weeraraan shaqaalaha Mareykanka inta laga daadguraynayo. Yeelkeeda go'aanka Mareykanka ayaa lagu tilmaamay ee uga baxay Afghanistan iyo qabsashada degdega ah iyo sidoo kale saadaasha sardoonka ee reer galbeedka ee ay sameeyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay oo ay ku sheegeen in ugu yaraantii ay ku dhici doonto gacanta Afghanistan hal sannadood muddo ku dhow dagaal socon doona, taas oo lagu tilmaamay inay tahay ceebta ugu weyn ee sardoonka Mareykanka, iyagoo saadaalin awoodda ciidamada Afghanistan oo lagu dhisay keliya danaha Mareykanka laakiin aan lagu dhisin wadaniyad iyo sidoo kale difaac ay ka midaysan yihiin. Dhibaatada kaga dhacday Afghanistan dalka Mareykanka waxay muuqataa inay ku diiqdiiqsanayaan Raashiya iyo Shiinaha. Muuqaalo qasan ayaa ka taagnaa gagada diyaaradaha ee Kabul, boqolaal iyo kumanaan qof oo diblomaasiyadeed ama ah shaqaale hore uga soo shaqeeyay Mareykanka ayaa bilaabay inay u ordaan garoonka diyaaradaha si ay u helaan in laga daadgureeyo, waxaana si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka oo qaar badani ay ku tilmaameen in daadgureyn la'aanta diblomaasiyadeed ee Mareykanka ay la mid tahay wixii hore uga dhacay Mareykanka Vietnam. Muuqaalo badan oo lagu naqdinayo siyaasadda Mareykanka waxaa faafiyey warbaahinta Taiwan iyadoo ay sii boboolinayaan warbaahinta Shiinaha. Wargeyska Global Times oo ka soo baxa dalka Shiinaha oo soo xiganaya warbaahinta Taiwan ayaa ku waramay muddo sannad ah Washington waxay siyaasadeeda dibadda ay u rogtay ciyaaro geopolitical
oo fikir ku salaysan oo hadda u rogtay xaalad degdeg ah Afghanistan xitaa iyadoo walaac gelisay qaar ka mid ah xulufadeeda gaar ahaan Taiwan maadaama aysan ahayn markii ugu horeysay ee Mareykanku uu ka tagay xulufadiisa meel bannaan kuwaas oo loo adeegsado kaliya ka baad siyaasadda istaraatiijiyadeed ee Washington waana sida uu daabacay wargeyska Global Times ee Shiinaha oo soo xiganaya ila wareedyada Taiwan xilli madaxweynaha dalka Afghanistan oo dalka ka cararay waxaana la isbarbar dhigi karaa muuqaalada Kabul ee diblomaasiyiinta Mareykanka oo raadinaya goobo gabaada iyo in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay ku badbaadaan iyo Vietnam sanadkii 1970 iyo 50 markaas oo ciidamada badda ee Mareykanka ay gubeen dokumentiyada xaasaskooda iyadoo dhanka kalena wargeyska Washington Post oo tilmaamay in horumarka degdega ee Taliban ay ku tallaabsatay ee Afghanistan ay dhalisay qaylo dhan caalami ah taas oo dib u soo nooleynaysa sheegiga laga qabo ballanqaadyada siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo dhalaaciinta adag ee kala kulmayso qaar ka mid ah xulufadooda u dhow warbaahinta Taiwan ayaa tilmaamay in waxa loogu yeero kaashaanburta Taiwan ee ay la samaysatay Mareykanka aysan ahayn waxaan ka ahayn ballanqaad maran oo aakhirka ka tegi doona dadka Taiwan keligood inay isdifaacaan qaar ka mid ah warbaahinta Taiwan ayaa sheegay in dhamaadka lama filaanka ah ee dowladda Afghanistan ay ka naxeen xulufada Mareykanka iyo la hawlgalayaashooda waxayna ka digtoon yihiin in ammaanka Taiwan ay gacanta u geliyaan Mareykanka wargeyska fadhigiisu yahay Shiinaha ayaa ku tilmaamay ka bixitaanka Mareykanka Afghanistan inuu yeelan doono saameyn caalami ah miisaanka sumcadda iyo kalsoonida maadaama sida uu sheegay wargeyska dalka Shiinaha awoodda Washington ee ilaalinta nidaamka caalamiga ah ay caqabad ku noqon doonto iyadoo la arki karo qoraalada ee dalka Shiinaha inay yihiin ku diiqdiiqsi ka imanaya Beijing iyo cadowga Ameriko guldarada Mareykanka Afghanistan ayaa loo arki karaa in ay digniin u noqoto siday sheegeen kooxaha goosadka ee Taiwan oo ay tahay inay fahmaan inaysan ku xisaabtami karin Washington maadaama aysan Afghanistan ahayn meeshii ugu horeysay ee Mareykanku ka tagay xulufadiisa mana noqon doonto meeshii ugu dambeysay wakaaladda wararka AP ayaa warbixin ay soo saartay ee xadii waxay ku tilmaantay in dagaalka 20 sanadood ee Afghanistan ee Mareykanku u ahaa kii ugu dheeraa uguna qaalisanaa ee soo mara Mareykanka iyadoo dhanka kalena dalka Uzbekistan uu ku dhawaaqay inay gaareen diyaaradaha ugu badnaa ee militariga ee dalka Afghanistan bayaan ay soo saareen kaligii dambe waxay ku sheegtay dalka Uzbekistan in ay dejisay ugu yaraantii 46 ka mid ah diyaaradaha dagaalka Afghanistan oo soo tallaabay hawadeeda boqolaal askari oo Afghanistan ah ayaa u qaxay dalka Uzbekistan iyagoo wata 22 diyaaradood oo kuwa militariga ah iyo 24 helicopter ilaa iyo toddobaadkan waxaana jirtay hal diyaarad oo ku dhacday diyaarad kale oo ay leedahay Uzbekistan mas'uuliyiinta dalka ku yaala bartamaha Aasiya ayaa intaa ku daray in wali ay sii wado Uzbekistan sida ay ula tacaali lahayd ciidanka isku dayaya inay ka baxaan Afghanistan wasaaradda gaashaandhigga ee Uzbekistan ayaa sidoo kale goorsii horeysay waxay sheegtay in diyaarad military oo Afghanistan ay leedahay ay soo riday kadib markii ay ka soo talowday xadkeeda 585 ka mid ah askarta Afghanistan ayaa diyaarado ku tagay dalka Uzbekistan halka 158 kalena ay ka tallaabeen xadka